ومالي ونكسن ومالين أحدا بشا جون وسجال سنتكو ولبكون يسجالي طبعا غوبتو ودولتك لندن مجالا هرت في شهر ليرة كنت الله وعنو سو بوغني ولكن شغلة هوي كدك هي هاي مجالا يدا ودتك تغنين و فارح معه ورسم بلعز وشغل الشراء وتغنان وريو عبد الشراء وأبو الكوين حسين شراء وعنو مانتا عيدي dowdad waan sameeynaa nuxurle aan soo boqono maadaama anigu barito aan binaa safar ahay ee arimaha runti aad u la dhacay waxay saakay markaa nuxurle qolka ugu tagnaybo walaalkii xuseen busaawo eegay markaas uu xiro warwaal xuseen maxaa kugu dhacay miyaad xanuunsatay waad caatooday markaa arinta ayada warrun soo baxaxuseen baa waxaan weydiinaynaa xuseen oo caatada maxaa kugu wacan walaalkaa u sheegahayo xuseen adoonka hubaayo anigu hadda kamarada binaha ka qabanaya ugaaska si isna uga muuqdo aad iyo aad baad umaadsantihin marka ugu horeysa aad iyo aad baad umaadsantihin dhammaantiin waan ku faraxsanahay maanta inaan kulankan cajiibka kasoo qayb galo runtii oo loo dhan yahay oo walaal jogle aanu halkan ugu nimid markaan soo galayba saakay wuxuu yidhi nio xuseen maxaa kugu dhacay nio waad caatowdo filish baad noqotay marka waxaan u sheegay in bahal kalgacal la yihahda dhaawac uu gaarsiiyey kabtaiska furayakuna waxa weeye waa dhib badan yahayo aad iyo aad cabdulla nuuruddiin ba hore wuxuu yidhi nimi caashiq dhiibaan ahay oo ciilan weligii anigoo caruuru i galay cudurka shaydaane culays buu isaaray iyo xanuun caadigoon bixinay cabsi kama qabayn maalmuhu igu cusboonaayey cidunbaa daweyn baan lahaa ciirsi kuu baxaya cashar ii qora ayaan lahaa culimo duum weyne ceesaama gowracay intaan ciid ka faashaday ee 20 bilood baan ku jiray weel ciriiri yahay welina caafimaadkii ma ladin way gocanki noosoo guraaad adigii ayadoo kooban ayadoo kooban aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan walaalka kusoo booqano insha allahu wacala ummadda soomaali meel wada joogo guul baan u rajeynaya nabadan faarax aad baad u mahadsantay faarax macalin faarax waa aad iyo aad si fiican baan ugu faraxsanahay imaanshaha halkan maanta imid maasha allah aniga iyo walaalahay aad iyo aad cabdishire jaamac diwaanka diwaanka xuseen shire jaamac waaska xasan shire jaamac yani waa faarax maxamed wasaroga oo oday odayaashana reerkan ugu weyn hadda wax jooga inta noor aad iyo aad baa marka ugu faraxsanahay saakib booqashada tan waana loo baahnaa wax badan baan dabacsanaa inaan imaado laakiin waqtiga ii saamixi waaye aad iyo aad marka intaas waa kusoo gabagabaynayaa iyo salaam wanaagsan somaliya noolaato